dharaar baa iman doonta dab munaafuq istaadhay sidii aayar gubtaa ama duur olol taabtay arligoo dhan dhammeeya dharaar baa iman doonta iyadoo is wadaweyday oodda loo rogi doono dharaar baa iman doonta imaaraadka sidoodiyo ninba aag ku go'doomo dharaar baa iman doonta dadka sool iyo owdal eed aadanow hagrateen raacdadoodu adkaato lagu raadsaylays waxay eradaasi ka mid ahaayeen maansadii ergoee ilaahii u naxariistay uu maxamed xaashi dhamac gaariye tiriyey tixdaa ka kaalay tirooyin iyo taariikho aan mari doono hoosta ka sii xariiqo waxay taariikhahan siyaabo kala duwan u suureynayaan isbedelada arrimaha siyaasada gobollada waqooyi ee soomaaliya ama somalilan taariikhahan waxaa ku dhex jira erayo culus culus oo culus midnimo soomaalinimo laaya garaad xaqdarro mujaahid darwiish xasuuq goonisutaag ayay ka tashay xuduudiiyo ereyo kale oo lixdankii sano ay ugu dambeysay dhex taal u ahaa siyaasadda markaa dusha sare ka eegto waxaa kuu sawirmaya sadarro iyo qadiyado sida siliskii isku sidkan oo muddo soo jiray awoodduu doono siliska hal ahaadee haddaba dagaalada laascaanood ka socday baryihii ugu dambeeyey ma waxay u muuqdaan kuwa jebin doona siliska mise kuwa sadar kale oo cusub taariikhda gelin doona shawirka so, guud ayaan ku eegayaa waa anigoo ah maxamed cabdixaraare i markii gumaystihii reer yurub ee britain io talyaaniga ay ka kala kaceen dhulkii soomaaliyeed ee ay dul fadhiyeen waxaa samaysmay jamhuuriyadda soomaaliya oo ay ku midoobeen labadii dhinac ee uu gumaystuhu dhaafay samaysanka iyo midowga waxa ay dadka qaar aaminsan yihiin inuu ahaa mid si laablakaca oo deg deg ah u dhacay mawjadihii hilowga midnimada waxa ay qaadeen in dhargared markaa ku teliyey in la kaadsado ooraayo baxay oo tiro badan waxaa la sheegaa inay ka mid ahayd orahda laaya garaad oo duub reer sool ah oo xilligaa ku teliyey in midowda la hakiyo jawaab looga dhigay gobolada waqooyi oo xilliga ka koobnaa waqooyi galbeed iyo togdheer waxa ay ku soo dhexdheceen gobolada koonfureed oo lix ka koobnaa sidoo kale waxa ay ku soo dhaceen dad tiro ahaan ka badan oo dhaqan maamulkii laga dhaxlay gumaystaha ka duwan dowladdii dhalatay degdeg uma daboolin baahiyaha kala duwan iyo dareenka lagu wada dhistay guud ahaan dadka soomaaliyeed duxdii ay dowladnimada ka sugayeen kamay helin waxaase ugu sii darraa dadkii reer waqooyi ee qalbi jabkooda qacdii horeba ku cabbiray gabayo taariikhda galay oo ay ka mid ahaayeen gabaygii qaasin waxaa meerisyada ka mid ahaa isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galay dusha midabga soomaali baa dugulka moodaayey misna laguma diirsaday qalbigu waa dirkii karol guhaad cabdi gahayrna waxa uu isna yidhi good yaabays baa isbeddelay garana maysaane gocodhooyin baa aasan iyo mici gabaareeye carol kaama guurina halkan yo guud madow yahay guuxu hal abuur tixatiriya kuma ekaan muddo kooban dabadeed cabashada waxaa laga dareemay bulshada kun sagaal boqol iyo kow iyo lixdankii sannad uun kadib midoogii labada gobol shacabka burca iyo hargeysa waxay ganafka ku dhufteen aftidii dastuurka jamhuuriyadda saraakiil ciidan oo ay gobolada wax ka abaabuleenna inqilaab dhicisoobe ayay ku dhaqaaqeen deseembar kow iyo lixdankii sannad iyo badh gudihii ayay intuba dhaceen hogatusaalaynta hal abuurka shucuurta shacabka iyo howlgallada saraakiisha waqooyiga waxaa la odhan karaa waxa ay ku koobnaayeen burca iyo hargeysa halka darafyada bari iyo galbeed ee gobolada waqooyi ee u muuqdeen inay markiiba la qabsadeen oo ay bahwadaag siyaasadeed ka heleen muqdisho taa darteed dadaallo waxaa bilowday farsamo kale lagu dayey diidmadii qayaxneyd ee isa soo taraysay waxaa qabuujiyay isbahaysigii siyaasadeed ee uu maxamed ibraahim cigaal kursiga ku helay kun sagaal boqol iyo toddobo iyo lixdankii iyana baryo uun kooban ayay shahre casal ku jirtay waxaase caynaankao furay ciidankii dalka qabsada kun saaal boqoyosagaayoakiknaaa boqoiyo sadeedmaadkii waxaa bilowday gacanka hadalkii ugu xooganaa ee ugu horeeyey abi dowlad soomaaliyeed ka hor yimaada kaasuu ku dambeeyey in magaalooyin duqeyn askaxda looga dhigo qalbi dhaawacnaa ayaa dhedhamiyey arxandarra geysay meel aada u fog intaas oo isbiirsatay waxaa burburkii soomaaliya ee naaoagahnkii kadib la filaan ahayd curashada goniisgutaagga somalilan waxaase mudan in hoosta laga xariiqo gooniisgutaagga somalilan ee ilaa xad ka dhashay qodobada sare iyo dagaalkii dheeraa ee s n m ay soo gashay beelaha darafyada waxay u arkeen gorgortan siyaasadeed oo ay nabad ku bedelanayeen sida laga xigtay qaar ka mid a siyaasiyiinta darafyada haba ugu badnaadeene kuwa reer sool macneheedu waa in dadka reer sool aanay ka mid noqon marka bulsho ahaan si buuxdo oo kal iyo laaba mashruuca somalilan ee ka hana qaaday burca dabcan marka laga reebo siyaasiyiin xilal hayey waxaa socday dib u heshiisiino gudaha ah oo lagu doonaya in guud ahaan dadka somalilan aqbalaan maamulka sool laguma qaban shirarka dib u heshiisiinta sida burca iyo borama kuwa lagu qabto oo kale somalilan se kacakuf iyo colaado sokeeye kadib waxa ay samaysatay dastuur iyo hanaan dowladeed kuwaasoo uu salka u dhigay maxamed ibraahim cigaal waxaa la qaaday tallaabooyin bulshada ay ku sharciyeynaysa dowladda tusaale ahaan aftidii somalilan lagu qabtay sanadkii labada kun ha yeeshee aftida laas caano kama dhicin oo lagama codayn maadaama aanay markaa dowladda somalilan ka arimin labada kun iyo toddobadii ayay somalilan magaalada laas cano la wareegtay iyadoo ujeeddadu ahayd in somalilan ay gaarto xuduudaha maxamiyadii ingiriiska xilligaana aftidii dastuurka somalilan lagama hirgelin lascanood intaaba diidmada reersool waxa ay ku socotay hereer kala duwan oo hadba si loo maareeyo laakiin waxa ay furka tuurtay labada kun iyo saddex iyo tobankii markii la dhisay maamulkii khaatumo arintan oo ku soo beegantay xili soomaaliya uu ka socday taabagelinta nidaamka federaalk ah oo maamul goboleedyo ay samaysmayeen waxaa lagu doodi karaa in maamulka khaatumo aanu wax badan ka bedelin waaqica gudaha ka jira laakiin haddii aanu isweydiinno maxay aragtida khaatumo ee lagu dhisay s s c ula jaan qaadi weyday maamulada dhismaye ee federaalka ama jaal ula noqon weyday somalilan ama puntland si aan su-aasha ugu dhex akhrina dhacdooyinka maanta jira waa inaynu dul istaagno dhowr qodob ko falsafada snm ee lagu yeegleelay somalilan waxa ay si toosa isu herdiyayaan taarikhda dhaqan bulsheedka iyo kan siyaasadeedka dadka reer sool weliba marka la eego hogaankii sare ee dowladdii kacaanka labo maamulka puntland oo xilliyada dhismay dhismihiisana ay dadka reer sool qeyb ka ahaayeen markii dambe ee laescanood somalilan ay la wareegtay gorgortonka sool ee garawe waxa uu noqday mid dabacsan saddex madaxdii isaga dambaysay muqdishona marna go-aan cad kama qaadan halka loo jihaynayo gobollada sool iyo sanaag afar seeska dowladnimo ee uu dhigay cigaal ee u baahnaa cusboonaysiin iyo dib u-eegis oo si weyn looga dib dhacay iyadoo weliba uu cali khaliif galayr isku dayay inuu qeyb ka noqdo dib u-eegista laakiin laga hor istaagay dabcan qodobo kale ayaa jiri kara oo lagu akrin karo xasradaha maanta ka jira laascanood laakiin sida xilliga dheer xal u muuqata aan saddexma ku soo afmeero mid macnayn u baahan mid maarayn u baahan iyo mid aan maanga lahayn marka koowaad waxaa macnayn u baahan xuduudda uu yeelanayo ereyga aya ka tashi marka uu hargeyso joogo ma waxaa xayndaab u ah xuduudihii uu ka tegay gumaystihii mise marka uu laascano joogo waxaa xayndaab u ah in qabiil kasta halka uu dego uu u dushado mise is-ogol ballaaran ayaa xayndaab u ah tan labaad mid ayaa maarayn u baahan ma waxa ay yidhaahdaan siyaasaddu waa farshaxanka hubinta wax la hiigsan karo ama la suurto gelin karo haldoorka gobollada waqooyi waxaa hor yaalla halxiraale xallin u baahan laascaano burco hargeysa iyo boorami halkay doonaan ha joogaane tan saddexaadna mid ayaanan mangal ahayn waa in masiir bulsho lagu maquuniyo qoreyga caarhadiisa dhan kastood ka eegto ma isku kaa saaran yahay sawiirka guud